ظبط ده. هذا لو سوى واحد منك انا يلا سيع المطبخ بن شركه على راسي شركه في مستوى بدا على شيء ايه بس برضه حق الدبكويستي بس برضه ما كده مو فرنا
marka biskoolada markuu foorarsaday dadkii kala qabay yiri ayay shaarkayba inankii ka raacay marka biskooladiiba soo muuqatay inan kala damcay malaha inuu shaarku u jiido soo maya marka wuxuu mooday in lagala baxayo marka gacantuu ku dhuftay gacanta markuu ku dhuftay biskooladiina dhulka kasoo dhacday sidii bay ku qaraxday marka inankii askariga ahaa ee meesha joogay inankii askariga ahaa ee meesha joogay ayay waxay ahayd wax yar oo khalad yar oo qof ma garanaysay ka dhacay ayuu ahaa wax ku talagal oo dad soo abaabuleen oo dad ka soo shaqeeyeen meesha amnigeeduna wuu sugnaa ta kale waxaanu sheegaynaa dowladdu sharaf bay leedahay ciidanka dowladdu ammaanka kore ay ilaalin horta wax ciidan gudaha ma soo gelin dowladdu leedahay shacab un baa soo gelay siduu suldaan sheegay hal shaqsi oo ka mid a ilaalada hotelka ayuu ahaa ninka biskoolada watay taasna aad ba loogama waran asaga qofkii ka dhacdayna asaga ahay iskoolada asaga ayayna ku dhacday mina haa marka shacabka soomaali waxaan cadaynna fanaanintan xafladii ay qabteen wax haba yaraata dadka shacabka soo gaadhay ma jirto oo wax ku noqoto annagana waa annaga nabad qabna ayagana waa kuna waynabad dadka social mediaha beenta iyo propagandada ku wada ha joojiyaan baan leenahay waxa weeyaan markaas arrimo nabad qabtaa dadku waxay leeyihin ma nabad qabtaa aniga horta xabaddu xabad kas loo waday ma ahayn aaaaamna way ahayd dowladda askarta amniga dhammaan shacabweynaha xamar karaama noo haynaa waa dad aanu jeclahay waa dadka iyagii waa dad si fiican noo soo dhaweeyey waa dad nagu dhaliyay inaanu sii joogno baraha bulshadu inay si kale ay u fasiraan ma qurxan waa meel nabad aan nala baadhaala wax yaroo ka dhacay ayay baraha bulshada si kaloo burburinayaan qof iyuu yar ku helaya sida suldaan sheegay inuu dadka sumcadda ka dilo dowladda sumcadda ka dilo waakadda amniga sumcadda ka dilo aad ayay noola qurxin tahay mana qurxinno taas adoo fiyu yar helaya inaad dadka sumcadda u baabisa taasna dadka barayaasha bulshada ayaa ku dhalacay dhaliishaan u jeedinaya waxaa weeyaan markaas noola banaanadu amnigan inuu sugan yahay wadanku waa nabad waxaa weeyaan markaas xamar jacaylaanu ka qaadnay inaanu ka baxnaba mar aan kusoo noqon doona haduu ilaah yidhaahdo waa dad qalbi fiican waa dad qalbi wanaagsan wax kaloo dhacayn ma jirto barnaamijyad kaloona kaloo aan bulshada qaybeyn kara dib soo kulin doonaana way jiraan dowlad baa idin soo dhaweysay idin dejisay ilaa haddana si sharaf la idin soo dhaweysay dowladdu way mahadsantahay ilaa haddana ayagay u degan yihiin ma garanaysa marka dadka yani luqluuqa kasoo galay amniga ayagaa sugan laakiin in la yidhaahdo dowlad iyo shacabi wax la isku dhufto ma aha dowladdu sharaf bay mar walba naga mudan tahay iyadoo isku duuban anagu kale shacabkana ammaan iyo bogaade maan u jeedinayna waa shacabka ayaga waan jecelnahay laakiin dadka sida khaldin wax u fasilaya waxaan leenahay walaalayaalo ma fiicno soomaali baa nahay waan isku wada dubanahay in la iskala qaadqaado ma qurx badno dad wada dhasha baa nahay dad walaalaa baa nahay aad baa umahadsantiin waa nabad qabnaa dowladda sharaf kale waan salaamina oo isku duuban shacabkana waa salaamina aad baa dadka ayagii dalka ayagii waanu joognaa dad baa wax kale ka sheekeynaya hawshu waa halkaas bay maraysaa xaaladdu waa shib iska dhe waxaa kaloo salaamayaa saaxiibka cabdinuur mahaaye soo dhaweyntanada aad uga qayb qaatay asxaab kaloona halkan ku xusi karaynin oo aad u badan waxaa weeyaan aad iyo aad shacabeynaha xamar rabiic xamdu dadka haddaan halkan idinku soo tiriyad kama bixi karay waxa weyaan anaa mahadcelina dadka loo mahadcelina anaa markaa ninkana liiska ku wareejinaya mahad rabiic baanu mahadcelinayna walaalkii camdu ayda wada garanaysaan isagana aad baan u mahadcelinaynaa iyadana walaasha namuune iyadana aad baan ugu mahadcelinaynaa iyadana kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka waxaa kaloona aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay dowladda oo runtii si hagar la-aana uga shaqna wiilashan walaalaheena oo dalkooda yimid garab taagan ilaa iyo haddana garab taagan oo u heelan oo habeen iyo maalin la joogaan
وامد تاس حق دولد وح شود مصارنا سيدي قروح لبنيد اللوس اللي لا يحد يرتن سلوين تاوس عطا حرير وين مره ها دولد دا قعنت كاس دولد بيود جينهن تنمك يوتيوب يلا لنيو إلا هي أنا قبته ما فهمتين نمك يوتيوب يلا بلاي هذا كربيد جوجينيا والشعب كي يسكدر يا دولد يا فنانين تسكور كني إلا هي أنا قبته ما فهمتين لعك في عنا الله سيو أوكي ما نقبان لكن دولة ده هاي هالكن قصة سبيشال واحد أت هالكن قصة سلامنا ما هو في جوجل كبنادي يا دمان هو غنى أنا كنت أصلا حافظ كريز الوزارة أدنى سلامنا خصوصا وحوش يعني أحبط قصة كذي مركا هالكاسة يعني قصة هالكاسة يعني قصة جوجل أنا ويحيك هلا بالله توفيق قال بقى قصة شيء جدا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.